insha Allah waxaan rajaynayaa saaxib qaalin muqaalkan muqaalkii inuugu dambeeyo inuu noqon nolosha aan ku kala nacdo markaa saaxiibkii aad baan wallaahi ugu xumaynahay aan kala fogaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayna dhammaantiin meel walba adduunaha ka jigtaan qaybtaada xidho. Shaaruwa khaanka. Haa, tanba. Wiilka ugu shidan Malaysia. Okay, Ahmed Jane Dawes. Channelkan waa ay farabadan ayaa ka maqneen. Yaad. Channelkan waa ay farabadan baan ka maqneen. Saaxib kale caatana waa ay farabadan baan kala maqneen. Laakiin waxyaabo aad u culus baan ku maqneen baayada. Dhammaantii waxaad ilaahay ku soo dhawaada channelka Ahmed FJ. Maanta war aad iyo aad u macaan badan oo weligiin sugi jirteen walaal qaal noo kaalaya. Say noo hayeen. Ay qalbiyada nagu degeen ma garan. Maanta marka waxaan jeclaan doonaa meel walba Soomaali ka degto. Ama meel walba Soomaaliyeed oo taageere aan ku leenahay inaan saas u tursubo. Xataa waxaan arkay message fara badan oo isoo dhacaya. Waxay dhaheen waxaan idinku codsanaynaa idinka iyo lii caato waa inaad noogu timaadaan burcay dhaheen. Aniga horta waa dhici doonta, waa imaan doonaa. Aniga arigaasi Hargeysa. Yes. Arigaasi Hargeysa waa imaan doonaa. Yes. Laakiin hadda waxaa safar ah. Aan ku jiro. Iyo Hargeysa. Hargeysa ka degir. Aan ka daa. Malkii Axmed FJ. Aad iyo aad. Oo dalkii dib ugu laaban doono. Masha Allah. Arrimaha asaga iyo faamilkiisa iyo waxa asaga u gooniya iyo noloshiiba. Waa halkaas dib ugu laaban doona hadduu eebbeynmo insha Allah. Waxaan rajaynayaa hadduu eebbeynmo aniga isaga in waddan aan Malaysian isku aragno. Yes, horta saaxiibkay qaal wallaahi intaan yacni muuqaaladiisa arki jiray amisana aan daawan jiray ilaa hadda oon saaxiibnahayba wallaahi qof aad u qalbi wanaagsan. Markaa saaxiibkay aad baan wallaahi ugu xumaynahay aan kala fogaano ma garan. My door brother, aniga laftigii waxaan ku seexan jiray oo ku soo kicin jiray in mar uun kala tegi doono. Laakiin mid baan ku raacnayaa saaxiibkay goobta. Waa tii kulanta. Waay weli alaanka inagu haystaa bas socona meel bilaay noodaan garanay ma garan. Insha Allah future ka waxaan rajaynaa meel qurux badan. Yes. Liyaato xaajid yar oo nooc afarta taayda. Akhirna janadi insha Allah. Anaga iyo ummada Islaamka oo dhan waxaan leenahay horta nabad ku waara. Meel walba aad duunaa ka joogtaan. Sidoo walaalkii qaalidiin sheegay aniga waxaan ku soo waajahanay insha Allah khamiistan hadaan ku jirno khamiisteeda kale. Taariikhda iyo waqtiga insha Allah waxaasna Instagram-ka ayaan dib ugu soo sheegi doonaa muqaal kale kale. Ah, Instagram maare. Muqaal kale aad. Ah, YouTube wana ka shaqta. Yes. Waa in lagu istaagaa Ree Hargeys. Ma yaalif. Ree Hargeys ayaan insha Allah ku soo waajahanay. Wiilkiini waa in soo qasay. Lacag joogs ka soo dirtay ma gaba. Wiilkiini waa in soo qasay. Ana soo qasay. Yes. Waa markii hore leh atan mention ka tagin maadaama ku tagi waa fasaxana. Waa fasax. Oo jeed calanka wata. Calanka wata. Marka insha Allah khamiista ayaan ku soo aadanahay. Meeshan waxaan rajayn doonaa inaan si nabad ah aniga saaxiibkii qaali kaga tagno. Dad fara badan waxay soo weydiineen ama aad farxad gelinaysay in aad adiguna i raaci doonto. Waxa islaan labadiinina waa walaaday soo dhacay. Hargeysada saasay u qaadanayaan bay islaan. I'm so sorry. Aniga iyo Axmed ba isku safar ma nihiin. Anigana meel kale safar waa. Yes, anigana meel kale. Hargeysu uu safar u yahay walaalkay. Waxaan salaan iga gaarsiinaysa dhammaan faaniska aan ku leeyahay. Aniga aan leeyahay aniga ku salaam aniga ku leeyahay aniga aan ku leeyahay Hargeysa maashaallah marka ugu tagtid 104 ta horta wallahi billahi talaahi in aad ku jecelin waxaan xaqiiqsaday ma taqaana ta qofkuna du qalbi wanaagsan yahay meel walba Soomaali digto laga jeclaanay mo maalinka tirwaan soo baxay wallahi garamaan aan horta maalin aan iloobi kiin baxmad waxa ahayn imagine ala porka joogna marka Soomaali dhalinyaro Soomaali marka soo gutinaya waxa iskaga darsada brainka ah tiina free afkeed waxa laga qabtay diyaarada si raaciya waa la socon tiina free afkeed waxa laga qabtay saddex bari wuxuu ku nasanay Hargeysa war wajiga la wajiga soo diyaarada inta soo saarna ay Ree Hargeysa si cabirtan afnaanada iyo garamada ugu soo baxay marka kal ilaaba idin jecla ilaaba talabada horta Soomaaliya oo dhan safarkooda markii hore waa la qaadan jiray ma oga Soomaaliyeen in mucjisaayo oo Ilaahay de 19 ka dhigan YouTube ka dhaxtaagin safarkii dhana si robot ka dhigta in gaddad kale aanu sheegayna ben iyo bilay waa istaaca sheegayna safarkii aan kale aniga hadda aan bixiyowna maasha usocdo qof lambar kale isoo dhaweynayo cinaha ay qabo qaabinaa lambarkiisa soo dhiga hada soo xaqiijiyaana no prank
ترى مقالات صدوه سام مركا انجستيس لين دم يرو مقالات مركا وانت كفيل احمدو لمركا صدوه اه لمركا ودنك اسعوده اه بصدقها ميل وحان له ويخي فافاين لكن بدك شكيا هذا الصومالي امتحان وين احس لين بلو اللي عاد كيس لحلك دم ان شاء الله كان برينج ما قطن هذو ابي ان شاء الله والله هذا ابه انت الحقيقه ان شاء الله كان وسفر صحه أكيد دون ما أصلاً بنيجي دون أنا معاي يوسف في الجسد. مركا إن شاء الله مقالة ربضنات كلا حد آيات كلا سو عندهن تان إن شاء الله سفر كايجي سفر كيس وإن شاء الله مقالة ربضنات. مقالة الله بلاه يبقى عاوم يدوم. عاوم أبو جوار يسوا. برينا كي كلا يستقبل تيجا. سعد دب وواحد يدوم يسوا. سارورين الله. سارورين ها. عاوم بلاه. هذه يدو حنا هذا قف راح سنة إذا ما دام أو قف الشخص هذا ونكسن الله في اليوم أنت أو ما نكيم قرانا ساعة بحد دون قف كوجوري. أنا وضدونه مقال. إن شاء الله وحرتينا صاحب قال مقال كني مقال كي إنه جد بينه ونخن نلش أنك كلنا أدور راح يست مستقبل كاج أو بدي رير أو بدي يوتيوب هذا شيء بقول كن ود إن شاء الله حوا مستقبل يوتيوب منظور أنت كي واو جد أحمد أول يوتيوب وسحر أردو لا أتاكو سكلا دحر ولا بلا أردني فيديو كان أجر بقى كتسنتون إنك صاحب قال قاعد بدي سلام منو بدي تويتر استولي عادي انت سي طلبات دكو حرميسن وين وحس لي عادي قتار كان نيكا ساد اسكو مصايبتينا نيكا ما كاي قاد دولكا لكن والله حقيقه بهدني وادي محتي ساعتي كل بو وحي ادي دعاي اني كو غيزو دالت غرس ما بغرو ابين كاس انا و سا اسكي فدنو بلان غري انو مغران سا يوتيوب كدا ما غاي اه ابين ام شي وحنا لعل لا توقع كورم انت اللي هاي دونا ما دبقين اسكو تور دون ما استريد سوالان دون والله هرتا اسلامي كيبا وان هاور على بدل لك بيه horta wallahi adduunku kala wanaagsan da adduunku waniga soo marna markii aan free ahayn iyo markan kalabo horta markaad asxaab yar iyo dad yar oo qalbiga ku dhisay dadka kugu sareysiinay maarig aad haysto wax ka wanaagsan ma laha marka asxaabta qaaliga waxba hadal badan idin ku daalinmayno insha Allah wax idin leenahay saaxiibkii qalna meeshu iimaan doono markaad aragtaan si qalbi furan u soo dhaweeyo mar hadii aad si kaliya laabo u soo dhaweysan anigana waa soo dhaweysay ma ka dhigantay anigana insha Allah aan hadda idin si shaacinay hargeysan ku soo siga kusoo siga garan kusoo socdaaye kusoo socdaa ee garamaanta la sii diyaariyo idinka qalbkiina garan hadaa doonti shabuug dhaaf dhigta meeshaar badki dhaadisa marka insha Allah waxaad inaan qalbi tu qalbi nolada inta nolosha wixii faahfaahina ahmed ayaa channelkiis kala soo xindoonti safarkiisa aad u eebinmo anigana channelkiisa kala soo xindoonti aad u eebinmo insha Allah wax walba wana saas aan idin ku sheegnay oo socon doonaan muqaaladan buu xisaale intaan ku kulmano waxa dhilane talabaad midid kama loo maadaan hargeysa imaan qaliga aad baa idin salaamana wallahi faadle talabaad idin kama loo meel walba taageeray oo ay joogan wallahi waa soo booqan doona hadaan dhiman إن شاء الله مركان نولي كلن تبادل لنا هل يلا بقى؟ أدي سيداسيو وحينك يتقنى تنهي كلن تنبه أوحي سلم أمان الله